smillaahi raxmaan iraxiim macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkada daldles real state walaalayaal soo dhowaada kusoo dhawaada gacmo furan kusoo dhowaada qalbi furan kusoo dhawaada adeeg hufan oo idin raali geliya walaalyaal sida aad uga barateenba shirkada dalles real state waxaa maanta mar kale idiinsoo gudbineynaa dhul iib ah dhulkani iibka ah waa dhul banaan ama boos bannaan waa meeshaas ka baxayaan geedaha geedka loo yaqaano geed yuhuud ku soo dhawaada ka faa-iideysa wacan dhankaan kalena waxaa ka soo jeeda masaajid waad aragteen ayaa filayaa meeshan waa waddo weyn laakiin geedka xoogaa soo galay haddii aan ka hadlo dhulkan cabirkiisa waa labaatan lagu dhiftay toban waa finti berfinti la kala gooyay ama waxaa dhici kartaa wanusboos waa labaatan mitir dhinacah iyo dhinac toban mitir oo u yahay soo dhawaada walaalayaal ka faa'iidaysi wacan waxa uu ku yaallaa dhulkani xaafadda xoosh dhanka galbeed ayuu wuxuu ka xigaa jaayiga caliugaas wadada loo yaqaano waddada weyn ee laamiga xoosh ama madiine waxa uu u jiraa afartan iyo afar boos waxa uu noqonayaa booska afartan iyo shanaad ama afartan iyo shanaad sida reer madiine ay tilmaanta ay ku qaataan haddii laga soo tiriyo dhanka waddada oo jayga cali ugaas waxa uu ka noqonayaa booska tobanaad woskani waxa uu ku yaalaa meel deegaan ah la degan yahay <muchas> maasha allah a xaafadihii hore ee magaalada ayayba ka mid tahay meeshan masaajijkaasa u jeedaan dhismihiisa xoogaa uu muddo dhisan yahay sida aad ka fahmi kartaan aragtida ayaa ku yaalla adeegyada a bulshada u baahantaha oo dhan waa laga helaa shirkaddahiskaa dhisteed hadii aana waxaa diyaar unahay inaad dhulkan idin geyno idinsoo tusino hadii aad ku qanacdaan aadkaga wareejino otayo almida aad kuanacsantiin qimaadulkan hadii aa imaado qimadulkan lagu rabo waa shan iyo toban kun oo dolarka mareykanka ah waa magaalada dhexdeeda guri ku yeelo qiimaa saas macquul ahn ku hel waxaa intaas usii dheer oo dhulkan fursad kasii dhigaya dokumentigiisa oo ah dokumentiga loo yaqaano maxamed saaad bare ama sagaashan iyo koodii ka hor dhulalkii la sharciyeeyey marka sharcigiis waa nadiif wax culays ah ma laha dokumentiyada noocaas ayaa loogu jecelyahay oo kan ugu fiican ah dhulkan haddii aad rabto waaada degi kartaa sidoo kale hadii kale baad dhisan karta asaa sii kareysan kartaa shirkadadis riiristeedna waxay diyaar u tahay haddii ilaisku afkarto inaa idiin dhisto insha allah nooc walba oo dhisma aaad dooneysaan walaalyaal soo dhawaada mar labaad kafaaiidaysi wacan mar walba anaga waxaa diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino dogolka qiimahooda macquulka u yahay dhulkaan ujeeda meesha uu ku yaallo meella deganta xaafad ah magaaladii hore ah hadana qiimahaas ah marka se haddii loo fiiriyo waa qiimo macquul ah kafaa'iideysi wa can walaalayaal dhul dhanka sharciga ka saxsan qiimihiisa uu jaban yahay maasha allah ah sidoo kale waa laba jidle oo idana fursad sii kale ah wuu boosaska dheeryahay dhulkan sidoo kale waxaa la rajeynayaa ama xaafada oo ku yaallo hadii la fiiriyo in qiimihiisa kor uu u kaco waxaa yaala waa xaafad hada dhismeysa oo xaafada waaweyn ay ka dambeeyaan sida kaxda iyo kale jaziira dhinacaas a kasii xigto marka waxaa suuragal a qofkiigataa inuu qiima ugu kordho a kumahaysantiiin daawashada muuqaalka ugu dabeyn sowskrinosaare